rasabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax ayaa ka dalbaday golaha deegaanka ee magaalada Barco inay muranka dhexdooda yaalla ku dhameystaan si bilaa turxaan ah. Aad baan u dhibsadaa amba bulshada la dareenahay TV-yada ay taagan yihiin waxay xafiiskooda ku dhameystan kari lahaayeen ama cabatinku halku lahaa haday rabaan inay wax saxaan inay mariyaan meelihii ay lahayd oo waxaad arkaysaa xilibaan ka qaylinaya TV-ga oo wuxuu ku qaylinayaana dambi isagu faraa kula jiro ay tahay oo ku eedeynaya haddana xildhibaanadii kale ama guddoomiyihii ku eedeynaya degmada waa qalad baa qabaa waa qalad taa bulshadan la dareenahay waxaana leeyahay ugu baaqayaa in ay joojiyaan waxyaabaha noocaasa ee ay hadduu qofku wax rabo inuu saxo inay meeshay lahayd uu soo maro mar aan weydiinay bal dareenka uu ku qaabilayo cabashada ka soo jeedhaysa shacabka magaalada Barco oo iyagu soo doortay golaha deegaanka waxa uu ku jawaabay wax badan baa la qaban karaya imika xalayto aan arkayay leenarkii oo baqtiyay oo soo bahalaysay waxa weyn waa hawl u taala 500 qof baa dowladda hoose ka shaqeeya tiimkii ku shaqalahaa inay leenarka shidaan maaha wax walba in qof kaliya lagu eedeeyo waxa weyn shaqadu waa hawl inoo wada taala waa hawl bulshada u taala waa hawl shirkadaha u taala sidida leenarka kuwa dawladdu leedahay sidii loo dayactiri lahaayee waxba badanba uma baahnee waa boodhko laga mansaxo marka inanka hadduu shaqadii gudan waayey de waynu leenahay waynu leenahay shacabka magaalada Barco oo si weyn uga cabanaya golaha deegaanka ee magaalada Barco ayaa gaadhay heer ay madaxweynaha Soomaaliland ka dalbadeen in uu soo farageliyo habacsanaanta golahaasi waxaanan bal saabka weydiinay bal sida uu arko waxaan ku jawaabay wallahi waxaan u soo jeedin lahaa dad xilibanada shacabku waxbay xaq u leeyeen haddii ay ku codsanayaan madaxweynaha dad dastuurkeena waxa ku qoran inay 5,000 oo qof haday soo jeediyaan dee in la kala diro taasi waxa weeyaan waa hawl gaar oo dee u taala xukuumadda sare iyo shicibka u taala laakiin waxa weeyaan qeylo la iska qeylaya xubno ma taraysa aan sharciga ku soo noqono aan tabaqno sharcigii aan wax wada qabsano ayaan anigu ku talin lahaa waxa weeyaan maamulkuna haddii aan lala shaqeyn wax laalo wuxuu qaban karaya waa ubara saabku waxba kama jiraan ku tilmaamay in khilaafka golaha deegaanka ee magaalada Barco ay dabada ka riixayso cid kale de hore aanu taas weli waxaan joogay imika sanad baan joogay iyo bil baan burcad joogo sanad baan joogay imika aad garanaysaa December si hore aan halkanimi laysoo bedelay oo xilligii abaaraha ay jireen markii dambena xanuunada markii dambena doorasho chance baa horta miinan helin weli anuu ma arag mooshin ay xildhibaan la soo qoreen oo cidi ku diiday xaq bay u leeyihiin toddoba xildhibaan way soo jeedi karaan laakiin marka hore baanay waxbaba ku wada socon markooda hore ayaanay waxbaba ku wada socon maxay cid kaleba wax saari markaba waxa meesha taalla waxa weeyaan eeda cidlada la iska eedeeyaana runtii ma fiicna maamulka degmada anu waxaan qabaa inuu dadaalayo hadday la shaqeynayaan maahan runtii TV laga hadlo une hadii laga ay la shaqeeyaan najcaadan unaaye oo kabel TV Hargeysa.